xildhibaan Saleemaan Cawed Cali Bukhaari oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ku wada laga soo doorto gobolka Sanaaga oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceyr Gabo ayaa ugu horreynba bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland ee maalinta berriya la filayo in si rasmi ah uga bilaabanto gobolka Sanaag, waxaana uu sidoo kale xildhibaanku bulshada gobolka Sanaag u diray fariin ah inay soo dhoweeyaan shaqaalaha kaadh qaybinta ka shaqayn doona. Diyaar loo yahay qalabkeedii agabkeedii komishanku awoodii leeyahay, xisbiyadu diyaar yihiin, bulshaduna ay doonayso inay kaarka qaadato. Nin waliba madaxweynaha uu jecel yahay inuu codeeyo uu codeeyo, taasi waa nasiib wanaag. Waxaan ku darayaa dhalinyarada idiin manasa ka socota komishanka ee howlwadeennada komishanka, goob walbay tagaan oo deegaankaahi waa inay soo dhoweeyaan, waa inay haddii laydankeedi leeyahay gacan qabtaan, waa inay shaqada ay gudanayaan ay ku taageeraan, waa inaanay ula iman wax musuq maasuq iyo wax xun, iyo inay kaar qof kale leeyahay qaadaan ama aan waxa wanaagsanayn ay ku riixaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, halala shaqeeyo si nadiifana halala shaqeeyo. Xildhibaan Bukhaari waxa uu sidoo kale ka hadlay dhinaca ammaanka oo uu sheegay in muddada kaadh qaybintu ay socoto ay bulshada gobolka Sanaag ka wada shaqayso sidii nabadgelyo loogu soo dhammayn lahaa kaadh qaybintaasi. Amniga iyo nabadgelyadana meel walbaba, haddii ciidanka qaranka, boliiska, dadweynaha, kulligood baynu walba nabadgelyada xil baa inaga wada saaran, waynu xil iska saaraa oo harushaana aynu insha allah si fiican uga howlgalla. Kaadhkana waa muhim. Gobolka Sanaag 50% wax ka yar ba isdiiwaan geliyey duruufo jira daraadood, 50%-kaas aynu helay. Intaa kalena insha allah waqtigooda ayaa la siin doonaa sida aan filayo. Marka kaadharku inaga baaqan, kaadharka ugu badan ee suurtagala aan qaadanno gobolka oo dhan fariintaas aan u dirayaa, waa gobolkan ka soo baxay, ka soo jeeda codkiisa aanu ku fadhino. Marka waxaan leeyahay, si aynu gobollada dalka ula tartanno, waa inuu qof waliba kaadhkiisa qaataa. Gabagabadiina xildhibaan Saleemaan Cawed Cali Bukhaari waxa uu baaq nabadeed u diray beelihii dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Darar Weyne ee koonfurta degmada Ceelef Weyn. Beelihii walaalaha ahaa ee Darar Weyne iyo aagga Ceelef Weyn iyo Dugoble shaqaaqadu dhowr jeer soo nootay ku dhex martay, waxaan u dirayaa inuu baaq nabadgelyo. Waan leeyahay waxa weeye dad walaala oo ehela oo walaala oo qaraaba ayaa tihiin, oo haddii wixii ka xumaada aakhiro waa la isweydiinayaa, cida la cidii gashay dhiigga iyo qadiicatu raxamka ama qaraba goysnimada, aakhira waa la isweydiinayaa. Adduunkan ciqaab bay leedahay, hawsha Ilaahayna ha laga yaabo. Waxa weeye dhinaca nabadda loo soo dabaalo guurtiga iyo odayaasha iyo waxgaradka shaqaynaya ha lala shaqeeyo. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Star TV, magaalada Ceyr Gabo.